assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibayaal meel kastoo caalamka ka joogtaan, waa idin salaamayaa. Caafimaad qaba idin rajeynayaa insha allah. Soo dhawaada maanta waxaan rabaa inaan idinla sheergareeyo video aan ka diyaariyey beerta boqorka ama beerta sheydaanka. Fadlan haddaan nagu cusub tahay, nagu soo biir subscribe-ka, noo saar video-ga, laygarey, sheergarey, ra'yi haddaa qabtidna commentiga igu soo qor. Aad iyo aad baa kaaga mahadcelinayaa. Hore waxaa u sheegay inaa maanta beerta boqorka video aan kasoo diyaariyey, sidoo kale waxaa rabaa xoogaa faahfaahin yar inaa idinka siiyo. Dad badan markay maqlaan beerta boqorka way isweydiinayaan, waxay isleeyihiin war beerta boqorka maxaa loogu bixiyey Ilaahay baa boqor ahee. Marka taas ayaa rabaa inaa xoogaa faahfaahin yar idinka siiyo. Horta annaga Soomaali haddaan ahay, maadaama khabiil khabiil iyo waxaas aan aqaano waddankan isla asaga oo Uganda ah, khabiilka isagana waa laga yaqaanaa. Marka waddankan qabiilka ugu baawarka badan oo maxaa la dhahayo ugu badanbo Buganda la dhahaa. Marka qabiilkaas Bugandada boqoray leeyihiin, boqorkaas ayaana beerta iska leh. Saas darteeda ayaa waxaa loogu magacdaray boqorka Bugandada, mise beerta boqorka. Bugandada boqorkooda ayaa beertan iska leh. Marka taas waxaa rajeyna inaa ka bogoteen. Midda kaleeto ee Soomaalida ay dhahaan markasta beerta sheydaanka, sababtay u dhahaan beerta sheydaanka waxay leeyihiin markasta anaga maadaama muslim aan ahnay, Ilaahay baa boqor ah, boqor kaleeto ma jiro. That's why markasta u dhahaan beerta sheydaanka. Bilxaqiiqa waa meel aad u qurux badan oo indhahaaguna ku nasan karaan. Sidoo kaleeto waa meel aad u baaxad badan oo aad iyo aad u weyn. Dad badan waxaa laga yaabaa su-aalahan inay niyadooda ku soo dhacdo oo isdhahaan taloo meesha free miya, mise lacag baa lagu galaa? Awal horeeto lacag jaban ayaa lagu geli jiray, $100 iyo wixii kasii yar, balse hadda markay waddanka Soomaalida kusoo badatay, Soomaali badan imaadeen, waa la khaaliyeeyey. Saas darteed hadda waxaa lagu galaa qof kastoo galaayo $1 uu dhiibayaa. Intaasna faa'iido ayay iga tahay aan ugu faa'iideynayo dadka dalka ku cusub, sidoo kaleeto dadka rabaan hadda iyo kadibna imaadaan. Sidoo kaleeto su-aasha ugu horeysa oo waddankan marka imaadid lagu weydiin doono waxay tahay, beerta boqorka ma tagtay? Waa must inaa meesha imaadid ama in lagu keeno. Sidoo kaleeto qofka ugu horeeya oo kusoo booqdo oo kudhaho saaxiib macaan anaa kaanahay soobax waa kooda indhaha kuusa furaa magaalka ku gelina. Abo adna intaa degdegtid oo istakiinka xaafadda yaalo dhan jaabka aa ku guratid, aa jaaba kusii fikirtid, ba KFC aa lagu wadaa hilib ariya lagaasoo siin rabaa iyo hilib door iyo walaalayaal. Haddaba niqashka waa idin siiyey, tartiibtiina, qaxwadiina iyo daangidiina iyo shaahiina cadeyska intaa soo korsataan. Idinkoo raaliya walaal meeshaa iska imaada. Heede dad badan oo aniga ah ka mid ahaana waxaana loogu sheekeyey anagoo magaalka ku cusuboo saa indhihi saa iskugeen, waxaana la walaalayaal oo soo orda meel qatraani lii wadaaye. Hadda anigana maxaa iga taqaanaa? Hadda ilkayga xoogaa kala fog yihiine. Waxaa taaganaa walaalayaaloo malabuxu ahaa istakiinka xaafad dhanaan soo aruursaday. Waxaa isdhahay bal intaasoo waslad iyo maxaa la dhahay hilib dooro iyo wax lagu soo siiyaaye bal istakiinka hore usii qaado. Marka sidan lagu soo wada meeshaana gabna lagu siiyey walaalayaaloo bal ka warraba. Idinka qash waaba haysatiinba, annaga waagaas wax qashna siiyeena ma jirin. Bilcaafiya nabar xaq daran Ilaah nooga dhigo. Hadda idinkana ka faa'iideysta. Kaftankii iyo baashaalka markaa kasoo gudubno fiidiyowga intuu socday, waxaan daawanay meel aad iyo aad u qurux badan, sidoo kale nabad taala run ahaantii. Anaga waddankeena maxaasas u diiday? Maxaa waddankeena u diiday in loo soo dalxiistago? Walaalayaal, dadkeena shaaftada haysto, please waddankeena dib aa u eegno, iyo madaxdeena waddanka dib haloo eego, haloo sameeya meelo qurux badan. Cooskan fake aana laga da wareegaysaan oo dibad intaa ka keensataan dhiganaysaan, haddii naga dhaafo mid sax ah ana loo sameeyo. Waana maasantiin daawashada muuqaalkan. Fadlan hadduu ku cajab geliya like taanka arko oo like saar, sheergarey, ra'yi haddaa qabtid comment igu soo qor. Salaamu calaykum.